markana xubinti tiirarka shirta horjooge aadan xan shaciiro waxa uu mar hoggaamiye ka soo noqday maleeshiyada al shabaab hadaba maxaa lagu xasuustaa warbixintan soo aadan oo inoo diyaariyey liibaan cabdi cali waxa inoo soo jeedinaya cabdinaasir daahir sabriye aadan xaashi ciiro wuxuu ka mid ahaa aasaasiyaashii maleeshiyaadka argagixisada ee al-shabaab al-qaacida wuxuu fikirka xagjirnimada qaatay isagoo aad u daayar ciiro soo marin tacliin nidaami ah mana lahayn aqoon diineed oo ku filan waxa kooxda dhexdeeda loogu yaqiinay macalin aadan macalinnimadaasi ma ahayn tan qur-aanka ama mid aqoon kale ah waxaana dhallinyarada uu bari jiray sidii loo rido qoryaha loo furfuro loona xirxiro sida miinooyinka loo aaso iyo sida dadka loo dilo aadan ciiro waxa uu la lagu helay kooxdan xaqjirka ah bilowgii sagaashamaadkii markaasuu ka mid ahaa gacanyarayaasha xasan daahir aweys goor dambe waxa uu ku farax xirtay kooxda argagixisada ee al-qaacida oo joogitaankeeda soomaaliya sii xoogaysa xilliga wuxuu gabaad siiyey oo muqdisho ku soo dhaweeyey dagaalamayaashii iyo horjoogayaashii shisheeyaha ahaa ee al-qaacida u soo dirta soomaaliya dabayaaqadii sagaashamaadkii aadan ciiro wuxuu ka mid ahaa koox soomaali ah oo tagtay afghanistan si ay u soo minguuriyaan tijaabadii ururka daalibaan ee ka talinayay afghanistan iyo al-qaacida oo marti u ahayd muddo yar kadib waxaa sii xoogaystay qulqulka ajaanibta ku soo degaya ciiro ciiro isaga ayaa muqdisho ku soo hogaamiyey axmed godone ibraahim afgaan iyo sharuudayaal kale oo aasaasay ururka argagixisada ee al-shabaab aadan ciiro wuxuu hormuud ka ahaa ololihii lagu laayay saraakiishii militariga iyo sirdoonka soomaaliyeed ee khibradda lahaa ee lagu ugaarsaday muqdisho iyo meelo kale oo dalka ah taasi ay ugu lahaayeen in aanan dib loo helin ciidan soomaaliyeed oo waxtar leh waxa uu sidoo kale sabab u ahaa dilee lagu bartilmaameysaday dad badan oo arrimaha bulshada u dhaqdhaqaaqi jiray aqoonyahano caan ah saxafiyiin soomaaliyeed iyo culimmadiin ayaa ka mid ahaa dadkaas aadan ciiro waxa uu dhallinyaro badan oo soomaaliyeed u horseeday inay qaataan fikirka xagjirka ah waxa uuna geliyey dagaal aysan garanaynin ujeedka ay u dagaalamayaan iyagoona u bareeray dilka kuwii dad ugu dhowaa ciiro oo ahaa horjoogihii dhanka ciidamada ee maleeshiyaadka al-shabaab waxaa lagu dilay duqeyn gantaal magaalada dhuusmareebkoodii may sanadkii 2008